labadan aad muhiim u ahaa oo maaragtay haddana shaqo muhiim ah loo magacaabay oo la yiraahdo maxamed maxamed salaad naftirkii kursigiisii dastuuriyan buu u banaanaday. bismi illahi raxmaani raxiim. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa xiisaha wararka. soo dhawaada meel walba aad joogtaan waa barnaamijkii hadalhaynta baraha bulshada. waxaa sida caada iska ahayd ba ila falanqaynaya saaxiibkii cabdiqaadir cali xuseen, koronto ay inta badan u taqaanaan koronto sodhow. waxaa rabay barnaamijka adila inaa wadid ani dhegeysta iyo daawada macquula inaanhowdhe bulshada soomaaliyeed meel baa joogtaan waxaa idilah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. famili xiisaha wararkana qof walba oo channelkan ku xiran si gaar ah ayaan halkan waxaan alla babaryaynaa meel walba uu joogo caafimaad taama inuu alla siiyo. waayahay saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada adoo ku mashquulsanaya arkaya si gaar waxaad ula socotay wareysi laga qaaday guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur. guddoomiyaha baarlamaanka sheekh aadan madoobe oo wax badan wariyaashii la soo shaqeeyana aan ka mid ahaa waagii hore qirtaniyaha isaga iyo shariif xasan muxuu ahaa waa macquulah ayay dalka soo mareen xilli xaaladdu way aada u kulushahay. waxaan ku dhahaa baarlamaanada hadda jiro dhan baarlamaanada ugu xiisaha badnaa ayay soo hogaamiyeen. runtii waxaa jiray labadii maalmood ee lasoo dhaafay fartaa ku dhacdoodaga waxaa la dhahay sakaraad waaye, naqaskii wixii oo dhan waa xirmeen wax walbo dhimara baa leeldahay gowdhe. horta geeri iyo nolol labadaba alla subxaana watacaala ayaa hayo, cid cid dili kartaa habeeraa tahay ma jirto. saasoo ay tahay dad badan waxaan umalayaa inay jeclaan lahaayeen inuu meesha ka baxo si doorasho guddoomiye baarlamaan ay mar kale u dhacdo, laakiin xaq alle way ka ahaaweysay. sida odaga laga dhigaayay inuu tacbaan u yahay oo inuu u dhiman rabo loo sheegaayana ma jiro. halkan aan ku sugannaa waa magaalada Nairobi ayuu joogaa, kulamo ayuu la qaadanayay safiiro iyo dad badan oo muxuu ahaa ii sheeg arrimo iyo howlo baarlamaanka ku saabsan iyo dardargelinta maadaama dhawaan lasoo doortay. odagana hadda in muddaa ayuu saaxadda ka maqnaa sida aad ogeyd. asxaab kale iyo jagwaari iyo tiiman badan ayaa meesha imaanayeen. marka maadaama in muddaa maqnaa hadduu dib usoo karaara qaatay sida aan rajaynayno, caafimaadkiisa aad buu u fiican yahay. bulshada soomaaliyeedna walaac xoogan ayaa lagu beeray maalmihii lasoo dhaafay. anaga naftirkeena waa u dhegtaageenay, bal maxaa xigo wixii xiga waxay noqotay inuu warbaahinta soo fadhiisto isagoo caafimaad qabo, wixii la sheegaayo dhan wax kama jiraan ayuu ka dhigay. runtii dhowr qodob ayaa barnaamij u xalay qabtay uu kaga hadlay. wuxuu ka hadlay caafimaadkiisa oo wuxuu kaloo ka hadlay arrimaha Fahad Yaasiin, sidoo kale taliyaha cusub ee hay-adda nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kursigiisa iyo arrimo la xiriiro. marka inta kale ee dhiman inaa bal adiga waayahay arrimahaas ayuu ka hadlay. wuxuuna sheegay halkan sidoo kale inuu u joogay kulamo oo ula lahaa madaxda halkan ama dowladda Kenya isugu jira Soomaalida iyo madaxda kale. wuxuu sheegay inuu dalka dib ugu laaban doono. waxaan rabaa qodobka ugu xiisaha badan inaan eegno muxuu ka yiri bal arrinta mahadsanaad wuxuu ah kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxaa loo magacaabay mahadsanaad. sida aan la soconno waxaa loo magacaabay taliyaha nabadsugidda qaranka, weliba xilli magacaabis aan la gaarin. waxaad shiikh markuu meesha furtu kasoo dhahay ba aragtay kaali loosoo dhahay nabadsugidda la kusii tuuray. marka kolley wuxuu weynayaa sida guddoomiyaha baarlamaanka uu noo sheegay kursigiisii xildhibaanimo, maadaama uu xubin baarlamaanka tirsan u ahaa. inkastoo dadkii qaar ay su-aal ay ka keenayaan anaga hadda falanqaynsa ma waxa waa falanqaynaynaa. waxaa laleeyahay horta odayga maad salaada uma qalmo xilka loo dhiibay oo taliyaha nabad sugidda. laakiin su-aasha isweydiinta muda waxay tahay hadduu kursigiisii xildhibaanimo waayo meeshaasna inta lasoo qabto haddii laga soo siibo hadduu bacatale dadku maxay leeyihin sababta ugu qalmi lahay maxay tahay. horta waxaa maad salaad aada ugu caanbaxay dagaal dagaalka afka ah. marka weeraradiisuna aada bay u badnaayeen hadday noqoto baarlamaanka hadday noqoto baraha bulshada. kursigaasna runtii shaqsi sida Fahad Yaasiin oo kale ah oo afkiisa qabsado aada aan loo arkin aada aan usoo muuqanin ayaa horta nabadsugid oo dhan ba muxuu ahaa. inkastoo Soomaaliya sida nabadsugid loogu talagalay
aysan u shaqeynin oo waa saraakiisha nabadsugida gabdhaha ugu shukaansadaan inay nabadsugidii yihiin qofka nabadsugida sida la sheego waxa la rabaa qof macnaha aad xuquuqwaaru ah oo macnaha wax walba arka laakiin asagana la arkin asagana inaan la arkin warbaahintana hadduu ka soo muuqanayo dhif iyo qaliin dhif iyo naadir kuma fiicnaha haddii ay noqoto xitaa ibanay ilaa qiyaas ciidda madaxa leeyihiin afayeen xukuumad afayeen leedahay madaxweyne afayeen leeyihiin marka laakiin ayaga inta badan qaybta sirdoonka waxa la rabaa marka dadku waxa walaal xoogan ka muujinayaa haddii odayga mahad salaada uu kursiga xildhibaan micnaha wuu waaye la dhaho sida dastuurka ku qoran hadhow haddiina meesha sadii halkoosana ama dhowrkoo bilood markuu joogo lasoo siibo taasi dadka su-aalo ay ka keenayaan sida aan dareemayno marka waxa uu xaqiijiyey aadan madoobe in mahad salaad kursigiis uu ku daayay doorashada muxuu aha ii sheeg loo qaban doono sidoo kale wuxuu ka hadlay arrinta faad yaasiin kursigii dooda uu ka tagnaa mudaha lagu cirinayay beesheeda qaar ka mid ah idaacadaha ka qabtay ilaa hadda dhowaan xataa ay hadlayeen oo ay sheegayeen bay kursigaas wixii laga heli lahaa muxuu ka yiri waxa uu sheegay in kursigaas lagu celin doono muxuu ahaa doorashadiisana ay dib u dhici doonto marka aan wada daawanno isaga inta anaga u sheegi lahayn bulshada ha sidoo kale inay baarlamaanka u ka dhici doono iyo in ha markuu mudasho ku laabto ayuu dib kasoo shaacin doonaa arrinkaas haddii allah awooda uu qadaro wiil waxaa kale jira kursi kale banaanad ayaa jira dastuurkeen wuxuu qabaa xildhibaanka hadduu u ogolaado ama loo dhaariyo xil aan wasiir ahayn xildhibaannimadiisi waa waayaya xildhibaan aada muhiim u ahaa oo maaragtay haddana shaqa muhiimaa loo magacaabay oo la yidhaahdo maxamed salaad naftirkii kursigiisii dastuuriyan buu u banaanaday kursigan aad sheegtayn weligii maba maaragtay xildhibaankiiba mar looma dhaarin waa tii doorashadiis guddiga ay dureen oo sidaa banaanka ku noqday marka labadaa kursi hadduu ilaahay yidhaahdo hadda maaragtay kalfadhigan hadda socdo dhexdiis waa iclaamin doonaa maaragtay si maaragtay loo soo buuxiyo waa arrin dastuuriya taas waa sidaas weeye adig kolleyba waxaan samayn doonaa doorasho sharcigeeda dhammaystiranyahay unbaa loo iclaamin doonaa lagu dooran doona haddii aan leenoo intee lagu qabanaa marka doorashadaas ma deegaanadoodii ay ku laabanayeen mise caasimadaa lagu qabanaa waxaas oo dhan arrimaha haddaan sheegahayo markii laga baaraan de ayaa la go'aamin doonaa waxaan u badan tahay deegaan doorashid in la aad u badan tahay laakiin hadda ma go'aamin karo sharciga baarlamaanka markii dib u eegista aan sharci heerkaasna aan fiirino dastuurina aan fiirino waxa waafaqsan aan ka dhigi doonaa haddii aan leemno sharciga waafaqsan waayahay aad u umaadsan yahay kaasna waxa uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya sheekh aadan madoobe oo warbaahinta kula hadlayay magaalada nairobi isla markaana ka hadlayay xaaladaha ugu dambeeyey xaaladii saxmadii guud ahaan arrimihii ugu dambeeyey si gaar ah arrinta maa salaata diyaana buskida booskaas lumiyey xildhibaanimo iyo sidoo kale tifaad yaasiin mayo isu gabagabeynaya barqaronto horta bulshadan waxaa fiican in caafimaadka iyo dhimashada iyo geerida iyo nolosha alla ayaa ahaya qofka haddii aad necebtahay macnaha in la gaarsiiyo heer macnaha qofkaa ahaa dhimasho la gaarsiiyo amaba loo rajeeyo xanuun aan daawo lahayn aad ay uxun tahay qofku waa qof kula mid ah siyaasadda la isku diidi karaa inta badan laakiin in habaar ay gaartay iyo been abuur waa laga wanaagsan yahay dhammaanteedna waxaana deeqa waa duurinimo hal qof gaar u taagnaan kara ma jiro waxaan wax ku nahay duurinimadeen soomaaliya marka in arrimahaas laga wanto siyaasadda sideedaba maarata marka muviyaha aflaanta iyo aad daawanaysid ayaa horta dareemaysaa in wax fudud aysan ahayn beerkaa laiskala baxaya adi waxaa sheegaysaa hebel waa dhiman rabaa lelo hadde adi dana intu lagu qabta hawdaada la kicin karaa adii dadka qaar ay u suurogelayso nin xil loo magacaabay hadday u suurtagelaysana intay qofkaas qabtaan ay iftiinka ka qariyaan way ka qarin karaan wayna ka qarin lahaayeen laakiin muxuu ahaa xaq alle ayay wax walba ka qoran yihiin awalaan nin yahow xil soomaaliya laga qabto usan faa'iido lahayn waayo afar sana jooge oeedaaaasano haddii aaba dhamaysatidaa nasiib leedahay aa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 a
سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.